gudoomiyaha gobolka banaadir ahna duqa magaalada muqdisho mudane yuusuf xuseen jimcaale madaale ayaa gudoomiyey kulan looga hadlayay dardargelinta amniga caasimadda kulankan oo goobjoog ka ahaa gudoomiye ku-xigeenka amniga iyo siyaasadda gobolka banaadir maxamed axmed diiriye yabo ayaa warbixin looga dhageystay taliyaasha qaybta guud ee booliska iyo nabadsugidda gobolka banaadir iyo saraakiisha ciidanka boolis militaariya kuwaas oo ka warbixiyey xaaladda guud ee amniga caasimadda gudoomiyaha gobolka banaadir ahna duqa magaalada muqdisho yuusuf xuseen jimcaale madaale ayaa kula dardaarmay saraakiisha laamaha amniga in xoogga la saaro dardargelinta amniga caasimadda lagana hortago fal kasta oo wax u dhimi karo amniga ay ku naaloonayaan shacabka gobolka banaadir.